markuu yimid fillada wuxuu sameeyay madaxweyne xasan dadkii soomaaliyeed ee dalka gudihiisa oo kala diray saraakiishii hormuudka u ahaad ciidanka haddii boolis ahaayeen militaara iyo haddii ahaayeen gorgor iyo haddii ahaayeen haram cad iyo haddii ahaayeen kuwa magaceed dambe loo bixiyay Khaled Barweled saraakiishii hormuudka u ahaad ayaa la laayay saraakiishii markii la laayay waxaa lagu soo bedelay booskoodii niman dacasley ah oo ganacsate ah iyo niman hoggaamiye kooxeeda ilmahoodii oo saraakiil laga dhigay lagu soo bedelay wuu ku soo tagay haddana koonfur galbeed wuxuu yidhahday waxaa tihiin dhashay etoobiyaanka madaxweyne ma dhihin laakiin tiimkiisa yidhi systemka madaxweyne ma dhihin maya systemka macnaha madaxweyne xashiiq madaxweyne xashiiq waxaa ku hareeraysan danley danley isdiidana ku hareeraysan oo madaxtoodu habeenkana ku hareeraysan maalinta kasoo bixiso danleydaas ku hareeraysan asiga raalliga uu ka yahay oo la shaqayso hadday golo wasiir yihiin iyo hadday agaa simyaal yihiin urjifu waxaa leh warida ku guuracana la yidhi isaga afkiisa ku hadan waa afyanawa nin ka mida maamulkiisa ayaa wuxuu yihahday waa dhashi etoobiyaanka oo nin kiri maa xataa tiimka mucaaradka ku hareeraysan wuxuu yihahda dhashi etoobiyaanka waa isu ku xer iska fogeeya ma xuma laakiin waxaa leh fallaaro gelgelisha kaaga ma harto hadda xilligan dagaalkii macawisleyda iyo kii guud si guud waxaa muuqatay inuu xoogaa yara habsaamay ma dowladda federaalka ka mashquushay oo aan usoo jeedin mase cilad kala jirta xagga waa su-aal fiican xagga dowladda federaalka cilad ka imaatay waa sidaan ognahay ciidamadii dowladda federaalka ahaad lagu soo tababaray waddanka dibaddiisa ama eritrea ha ahaato ama uganda ha ahaato ama maaratahay meel kasta ahaato ama gudaha lagu tababaray saraakiishii hormuudka u ahaad ciidanka haddii boolis ahaayeen militaara iyo haddii ahaayeen gorgor iyo haddii ahaayeen haram cad iyo haddii ahaayeen kuwa magaceed dambe loo bixiyay Khaled Barweled saraakiishii hormuudka u ahaad ayaa la laayay waata saraakiishii si mission ee qaab mission aad u malaysay lagu wadaa saraakiishii saraakiishii markii la laayay waxaa lagu soo bedelay booskoodii niman dacasley ah oo ganacsate ah iyo niman hoggaamiye kooxeeda ilmahoodii oo saraakiil laga dhigay lagu soo bedelay ma hoggaamiye kooxeedka lagu bedelay mise kooxeedka lagu bedelay markii dhalinyaradii ee hormuudka u ahaad laay saraakiisha active ka ahaad waxaa lagu bedelay dhalinyaro aan ciidana waxba ka aqoon oo bakaar ka ganacsanaysay qaarkood gobol gana iyo kuwo macnaha mar hoggaamiye kooxeedka dhalin lagu bedelay xal sameyn anaga laakiin waa xog jirta waa jirta waa soo baari karta waa jirta waata marka ciidankii markii loo geeyay saraakiisha active ka baxeen nin afar sano tababar soo qaatay oo laf dhabar u ahaa waddankan oo darajo sugaayay oo ciidanka macnaha maartahay iyo ciidanku waxa ay ku diraan moraal markay sargaal hoggaamina dhimay oo nin weligiis ciidan aan hortagin loo keenay oo la yiri ninkaana ku xukumo ciidankii niyadda ka jabtay meel kasta ay joogaan niyadda ka jabtay qaarkood meelaha intii lageeyay qaar caws weyne wala socotaa iyo galcad iyo waa lagu baabi'iyey marka sargaal aan waxba ku ogeyn oo maaragtahay milishibeelada la keenay darajaa loo keenay ninka afartana soo tababartay oo darajo sugaayay oo moraal sugaayay marka uu arkay cadaalad darro sargaalkii daacad u ahayn mishan lagu dilay ninkaas gurigiisa u aaday inta kale xarii isaga jiran waa lagu kala tegay waa tahay ha taasaana ka dhabarjaba keentay marka kacdoonkii macnaha maaragtahay madaxweyne xasan baabiyey madaxweyne xasan sheekh wuxuu sheegaa mar walba uu hadlo in uu diyaar wey inuu dalka xoreeyo dadaalkaasna u wado dadku waxay aaminsan inaysan madaxweynaha dadaal uusan u yarayn waa su-aal fiican waa madaxweynaha markaas waxaan ka aragnaa asoo hadlayo oo dhahayo xaggaan wax ka soo qabanay xaggaan wax ka toosinay intaan wax ka toosinay waxaana qaban rabnaa waxaa ka muuqata markii qowl aan ficil lahayn waata markuu madaxweynuhu hadla waxaa laga rabay hadalka uu jeedo khudbada uu jeediyo ficilkiisa looga baahnaa mala ficil maalin kasta wuxuu ku khudbeeyaa masaajidka laakiin qowlkiisu malaha ficil wax activity oo ficila malaha sida muuqato waata lamana arag maalin kastana waa hadalaya waxyaabihii ay dowladdu ku faantay sanad guurideedii waxaa ka mid ah in dalka la xoreeyey deymihii la cafiyey siyaasaddii laga shaqeeyo dastuurkii qaybo ka mid a la dhammaystiray si guud waxqabadka madaxweyne xasan sheekh hadda xilligan lagu jiro oo anaguna in shirka madatashiga qaranka uu socdo weli sida uu xal ra-iisul wasaaruhu sheegay soo ma ahan faa'iido la gaaray in howlahaas oo dhan la qabto oo doorasho qofiicada weliba loo diyargaroobay waa muhiim su-aal muhiim waa horta soomaaliya maaratahay 33 sano ah waxaa lagu soo jiray dowlad isugu soo jiray oo maalin meel la imaanaya madaxweyne xasan markii uu fillada imaanaya hadda farmaaja ka horreeyey oo 5 sano sii ahay farmaajana waxaa kasii horreyna sibuna isla madaxweyne xasan kasii horrey oo 5 sano joogay waata soomaaliya waxay isleheed madaxweyne xasan maadaama 5 sano horna uu joogay fillada 5 sano dambena mucaarad u ahay oo madaxweyne farmaajo wax ka qaldanaay fiirinaya
asigoo xor uu qaldaman uu ogaay maxaa la islaamay markuu imaado wax badan oo qabadan oo ay Soomaaliyeed waata laakiin markuu yimid filada wuxuu sameeyay madaxweyne Xasan dadkii Soomaaliyeed ee dalka gudhiisa uu kala diray tusaale waxaan kugu soo qaadanay madaxweynaha madaxweynaha Buudan Saciid Cabdullaahi Dane madaxweyne Xasan oo sirtameen waata saaxiibey ahaan markuu maajir wada bixinay markii madaxweyne Xasan oo xilki imaaday Saciid markii miiskii filada la geeyay Xasan madaxweyne Xasan wuxuu raadiyay Saciid ana ma ku baahnaa ordagat waa walaalo dowladnimada dhisnay farmaajo wax ka qaldanayaan aan meeshan ka bixinay oo ogeyn isla ogeyn waxaan rabnaa in aan adiga garab istaagno oo ku dhisno Soomaalnimada Soomaaliya isku keenno oo hor u soconay maxaad idiraysaa ma yawr oo marka uu soo diray wuxuu raadiyay ma ku baahnaa ordagat waata markuu diray madaxweyne Saciid ana uu saas ku diray Xasan haddana waxa ku xogay reeyiraan macna tabasho qabay shirkii maxaas oo ka cabdoon kan laba dhabar waahay ayuuna wuxuu yiraahdaa madaxweyne macnaha saan qabnahay macnaha wax naga bedel xuquuqda leena nasiib waata isaguna wuxuu yiraahdaa hadana wuxuu yiraahday ma idii baahna oo soo tagay hadana salaakiin ciidanka oo hadana maartahay in laba dhabar u ahayd dowladnimada shaag ku dhaqaday ahayd hadana waa tan ka sheekay in hadoo baabii oo wuxuu ku bedelay salaakiin oo dacsiley ku bedelay dacsiley waxa uu jeedaa in aanan ma tiktok leeyahay ama ah ama dukaan ganacsi gadanay oo dacs bakaar ku gadaay ama waxa uu la jeedaa maartahay ahay een hoggaami kooxad nin uu dhalay wiilkiisa aan u la jeedaa waxa lagu bedelay Yusuf wuu ku soo tagay hadana hadaltaas la kala ma ahano wuu ku soo tagay hadana koonfur galbeed wuxuu yiraahdaa waxaad tiin dhashay Itoobiyaanka madaxweynuhu ma dhin laakiin tiimkiisa yiri systemka madaxweynuhu ma dhin maya isku fugay maya systemka macnaha madaxweyne Xashiiq madaxweyne Xashiiq waxa ku hareeraysan dalay waata dalay sidana ku dalay istiidana ku hareeraysan oo madaxweynuhu habeenka ku hareeraysan maanta ka soo baxay dan lay daas ku hareeraysan oo asiga raaliga uu ka yahay oo la shaqeeyso haday golo wasiir yihiin iyo haday agaas miyaal yihiin urjifu waxaa la wareegtay guuracana la yiri isaga afkiisa ku hadan waa afyanowa nin kamida maamulkiisa ayaa wuxuu yiraahday waa dhashii Itoobiyaanka oo ninkii ma xataa tiirki mucaaradka ku hareeraysan wuxuu yiraahday dhashii Itoobiyaanka waa isugu xir oo isku fogaa laakiin madaxweynaha waa isku fogaa maxuma laakiin waxaa la falaaro ingiriis kaga maarto waata kama hareeso hadana shalay waxay isku dambeeyeen oo aad isugu fiicnaayeen axmedowey axmedowey mana shalay ma darada kala tagen oo ogeed oo ka tagay madashi waa ka dhaqaaji ninka isugu aan dambeeyeen oo ma gobol isugu aan dambeeyeen oo wax san dhiseen oo tiimkiisa ah axmedowey waa isugu ka tagay waata maanta madaxweyne Xasan waxa ku soo horay koox leeyraa danleyd istiidan bas ku soo hart oo habeenkii madaxweynuhu ku xareeyso subaxna kala dan oo kala tagto kooxda danleyda waa shan qayb waa qayb waxa ka ganacsataa hubka sharc darada qaybna waxay ganacsataa daraagsa sharc darada ganacsata oo qaadka iyo muqaadaraadka daawada dhacday waxaas wadan keenta waata kooxuna waxa waaye koox ka ganacsato ayaga dhulka danti guud ahay dawladdu maxay sidoo ka tagay dadka masaakiinta qorto uu istaago ee ka guriya kala baxay oo wala baxay ee ka gato waxa uu jiso wala baxo iyo koox la yiraa iyo koox xalana ku tiirsan oo xalana macnaheedu ma la shaqeysato oo ayaguna habeenkii filada kula soo hoobeeyo subaxdana shaqo tagto koox gaar oo madaxweynuhu leeyahay hoggaamiyaha wasiirada ahayn ma naqaan magaalada wasiirada ula jeedaa maya intaas oo kooxa waa kooxda madaxweynaha Xasan ka tirsan yihiin laakiin wasiirada ula jeedaa golaha wasiirada kamid yihiin baarlamaanka qayb kamid oo waaye inta oo dhan magac la yaqaan ma leeyihiin waa dan la isdiidan la yiraa dan la isdiidan waa inta waa soo xarodan ayaga majaraha waa madaxweyne Xasan ayaga qaldan waata Soomaalida ayaa ka saaray dad Soomaal ayaa kala diray ayaa tala siiyay habeenkii ayaa wacyi geliyo hebal caay hebal kuma rabiyo hebal raacday ka samay iiraade waa eedeyn weyn een koox daraag iska ganacsata hub sharci daraag ganacsata oo madaxweynaha Xasan ku xiran yahay anaga ma naqaano asaba sheegay madaxweynaha Xasan hubka hadal abuudo qaso galay markuu masaajidka hadlay asuucida hor asaba sheegay koox macnaha maarta waxaa jirta wiil hub ganacsato waata waan filadeen la joogaa madaxweynuhu wuxuu leeyahay shartiga ay ku kaansan hubkaas asaasi wuxuu ka shaqeynaysaa dawladdu in doorasho qof iyo cada dalka laga qabto oo in la soo jiido dadka laga shaqeeyo sidii doorashadaas loo gaari lahay himiladaasi oo muddo dheer ku soo maray taameen meesan adiga ku muuqan iyo dad kula midka horta doorasho qof iyo cada waa fiican tahay macnaha maartahay in waa tii hadan ku sheegay waa qowl ifaac kala gidisan waa madaxweynuhu hadda laba sano ayuu fuu filada joogaa gobolka Banaadir waxa ku nool dad ku dhow 4 million ku nool gobolka Toora wala soo magacaaba
مرحبا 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 حريه معناه صدق إذا حسنا كنا ولاي هذه ملتيرية هاي سياد بركة هاي هذه وزارة هاي هذه هذا واحد دنت جود الشعب كستون صدق إذا حسنا يكون ولاين بركة عنا قبل الله واته قبوري حتى أسير بوليسي وأقول تفكي حتى على مسافري أو مر مرحومينتها عن تيل غفقة أو حال أفكي قبورها هاي سكرف ضمن الله سكرف عن تيل غصو فقيا ميتي هرجيسو إيو جيجيجو إيو غارسو إيو حالو كلا غاري بدلان ميتي أديارنا لو قال دور شقة في عوض أن لقبته. مركز سدوم وشقة كنا قف ساسة. ملاقي كنا دور شقة في عوض شقة كنا ما ليكروا. واته. نفع إضع. وحنا قلنا إن الشركة ما تسوى شغلة أو أحمدوب كبحي. إن ذاك السوماليين مركي أركان أحمدوب وشركة كبحي وحابين يسكون يدين أي هين دور شقة في عوض سيد الله قبنا له لودير جروب يو لما قبنا كروا. قلنا هي فرماجي إن لسه دقارين سعيدين يو أحمدوب. بوقت سو ما هن دين يو أحمدوب. ما يعني لكن استجى أيام مرحبين بقى الباب بدنا مسوي حريبة الباب بدنا مات أيو سوي حري مرحبا بدنا صنع كشقة وحنا اللي هدور شال قبنا يقف يعضى أفكوا ما أنا مجدته برنو على صعدة أيلو دن ليدي سيدنا أي جربها هيان وصعدنا وحال أدرى بحالنا وحنا في هذا بريكو صار من عصير كوحدة أذكرها أنت ودن ليدي معناها مرت سيدنا كوس عارس وايو إنده يترن والله يترن وقامه يترن ولا جه يترن هاي كسارن إنه دان سومالي كشقي وديدين استر حاله يكون نقي إنه معناها مرتاح يعني جوالا سوق كانوا أو معناها مرتاح بودا سوق جيده أو سومالا سوق جيده أو معناها بجبلا سوق جيده ترى سومالا سوق كانوا يرا مرتاح إن رجال سوق كانوا يرا ورمحان ودنا صدق نزد حسنا بمرسناهنا أو دل ليدان هذي حتى أي حب كم عملان أو كهصبة أو جديد كلا سميسة أو معناها مرتاح سومالية وإن رجال هذا أو حبارك ربنا سير ما سمعي واتح marka dan leediya asiga maan sala maareysana oo waxay leeyihiin doorasho qabanayna qof iyo cada doorasho qof iyo cada lama qabanayo birna waxa falada imaana dan leedi asay ku hareereysan ninkara oo dan leeyay keenay imaana filfilada hadan waa tahay marka waa qowl fiic kale gidisan waa habas ugu inba dan iyo farmaajo la soo dagaalay iyo axmed oo farmaajo la soo dagaalamay hadana xasiq dagaal ku hayo ha in la qanciyo waqtiga la galiyo maxuu soo kornay horta horta madaxweyne axmed oo waxaan hadda galay maxaan farmaajada dantiisa yaqaan waa dantiisa ayuu yaqaan laakiin dan qaran raa meesha loo joogaa dan qaran loo joogaa laakiin danta qaran goorma laga shaqeyn kara marka adigu aad tahay madaxweynada daacada oo rabo dan qaran uu ka shaqeeyo inta kale haba ku diin laba ama saddex ku diido laakiin inta kale waxay ku qasban yihiin shacab jeer ku jeedo ku feerinaa ida feerinaa inay kula shaqeyn ku qasban yihiin laakiin marka aad wadada ka leexato nin kale oo dan leey ah oo isaga maashan joogay 20 sano joogay miyad ka suweysaa inuu dantaala toosiyo oo dariiq sax ku qaadsimo ka suweysaa ka suweysid madaxweyne maxamed axmed islaam tubula soo ku jooga la yaqaana waa kabiir waay maas isku jooga kabiir maxaa loo jeedaa waa kabiir macnaha maartay maashan isku jooga rabo waa kalitiri maxaa loo jeedaa waa kalitiri waa dantii soo qana bas wala soomaali iyo macnaha maartay wax kale iyo soomaali isku imaad wax mar baasi waata dantii soo qana marka waxa ka shaqeeyay dantiisi Soomaa waxa hadda lagu dagaalamo in dan qaran la fiiriyo madaxweynuhu asagoo rabo soo dhibaato hadda uu abuurmay inuu shirka baxo waa ku hadduu madaxweynuhu xasan ka shaqeeyay dan oo ka shaqeeyay Soomaaliya ka shaqeeyo oo buu goor aan lahayn ee wuxuu aragay labada sano soo dhaafay inuu madaxweynuhu xasan ku hawlan yahay aragay dan kale oo gaar ah marka isna waa tababarshaysay labada sano tababarshaysay meelahi irdii macnaha maartahay oo ka banaanay oo soo xirayay markii uu irdii soo xirayay shirka kor waa arkaysa axmedow waa arkaysa oo hadda kuwa madaxa ka horeey axmedow waa dhaha ma aragtay madaxa jubaland ay waa dhaha ma aragtay waxa maqan saciidan iyo waxa maqan soomaali kala maqan iyo waxa maqan qasoona wani ma aragtay hal hal wada imaado moosan lahayn irdii iska xiraa intaas waata kulamada hore irdii soo xirtay laba sano la gaaray
هذا وكل مره كل جاسس انت ما له سو فريستي وحنا كاني تاس وردها سو خريو من عبد الحسن وحو ورقه طريق كل احد صحبه اسغنا موخور با طريق صحبه وقاله اسغنا ما قاديه تنت سو قنا اسغنا واتا مركا مدحوينه محمد اسلام سلاوا كتغي وحون او تغي وحا واه دنغاره مركو مدحوينه حسن كشقي انت تيزغار كاد كمش قوسنا فرماجنا دنغاره كشقينه فرماجو فرماجو اسغنا طبعا دنغاره كشو اسينا كشقينه او يعني مارتها هي وحبان اسينا كغلطنا